Sí. ma annagu weligood baa ciyaantaas way socotaa. Annagu ma aragtay horumar baan rajaynayna, dadad xumaysiin malihin. Anagu waxaan leenahay war Soomaaliland iyo Itoobiya horumar ha gaadho, ma aragtay geeska Afrika maaragtay horumar ha gaadho, taasaan taaganahay. Annagu malihin ha la isduqeeyo, hubna ha la isku garaac malihin. Miyaad aragtay dowlad dhan oo qaran ah oo da wax doonayso nin maxaan ku dhaa kula magacaabeen matalaya oo shicibkeedu u dhiibisa heesiisa 77-kii aan markano oo waxa kacaanka aan tiri jirnay hadda noo soo celinaya qarniga aynu ku jirnay iyo qarnigaasna ma xasuusna. Marka horta taariikhda si wanaagsan iyo siyaasadda si wanaagsan reer Soomaaliya u bartaan caqliga galana ha noo keenaan. Aad baan ku salaamayna. Thank you. Aad iyo aad baan mahadsan tahay. Izzidiin, Izzidiina. waan ku yara maqashiin waraa waraa sub china iyo waxaan ku maqashiinayaa heshiiska china iyo abiy axmed sub sub horta sub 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 ምክራ ለቻይና ማብራሪያ መስጠቷ ተሰማ። በዚህም ወደ ቀይ ባህር የመለሳት ስምምነት እንደሚተገበር አረጋግጣለች ተብሏል። ቻይና በቆል ከው በቆል ወሃይ ታገርተይ ኤምኦዩ ገይ ታገርተይ ሶደወይሰይ ሶማሊላንድ የኢትዮጵያ የሺስኮዳሲ ሶደወይሰይ በቆል ከው በቆል አድርጉ ማዲደን ተታ አለን ወሃው ዲግራይ መጥራ አደብ ወሃ ለጊሰራይ ፕሮ ወሃው ጋቨርንመንት ከኒቶ ኦ ኦዲገኒቶ አከሰ ኦሮማይለ war oromo anagu eeg qabiil kama sheekayno. Eeg oromo, oromo waa qabiil. Eeg oromo waa qabiil, qabiil hawiyaana kam. Eeg qabiil hawiyaa kama sheekayno. Ilaa xad sheekh waa hawiya soo ma tigraya da itoobiyaankay ka mid yihiin, dadka itoobiyaankay ka mid yihiin. Ila itoobiya ka sheekaynaa iyo soomaali nasra. Thank you nasra xuseen. Thank you adeer waxaan ku dhaa adigu haddaad qabyaalad ka sheekaysa anuma garanay adigu ma maxaad ka sheekaynaysaa oromadii waxaad ka sheekaynaysa maxay tahay anagu itoobiya soomaaliyaan ka sheekaynaa iyo itoobiya soomaaliland baan ka sheekaynaa war fiirsaeeg af soomaali horta iska hagaaji soomaaliyana garan maayo eeg waxa weeyaan barnaamijka la socon karayn si fiican waan ku arkaya inaad ka soo horjeedid ood maaragtay taageersan tahay xasan sheekh iyo mandheerta aad taageersan tahay mandheerta iyo adiguba dacwo ahayd cunto baad dhegayso waan kaa qaad mudid maya kolkol waa inaad u yara sii daysid marmar aad mar inaad gamcaagag lama noqdeen ayaantu waa sheer gud ayaantu qaraa tiktok qoto hay dadkan iyagu wax maskaxdooda yara maskaxdooda ya ku wareeg ismay doonaya inay dadka u sheega laakiin adduunyada iyo waqiga jira kama hadlayaan oo ma garanayaanba fahmayaan adduunku siduu socdo may way fahmayaan way iska diidan yihiin way iska diidan yihiin runta sheegaan bay diidan yihiin waxa weyaan ingiriisku isagu dhantiisa warbaa kasoo socsocdaa shalay toole warbaa kasoo baxay jaraa'id ingiriisa shalay toole waxay yidhahdeen itoobiya anaga ku xigna warkaana waa idin dhegeysinayaasu warkaana waa inan idin dhegeysiyo warkaasna war farxad la weeyaan kaana inaan dhegeysano
weeyaan barada dhageysa ingiriisku wuxuu ballan ku qaaday somaliland ethiopia iyo ingiriisku inay maaragtay aqoonsi buuxa ay maaragtay bismillaahi raxmaan raxiim videogan ila fiirsada ani waxa weyn soomaaliya kanaan dhageysana waday masaray masar dadkan waxay taagayay kalsoonida isku qabnaa laakiin annaga ii soomaali ma kala garanaysid hurdkaanaad ku baabaysaa cirkii kunood ku baabaysaa dibdina ugu laabataa kuwaa ku roon go-aankooda kama tabayska etoobiya waxyeele ay soo bandhigtay akhli ma ah annaga xoolaheena iyo geelayna iyo arigeena ha baabi'inina walaalayaalow walaali xasan sheekh maxamuudow ma inaad ku habaarnaa rabta walaalow bashar hadda meelo yar iska dedegantaa haddii baxlado inay baxdan waa laga yaabaa laakiin maalinta masar ay soo cagad dhigato horta geel iyo ari hilib aa la cuno oo soomaali ay ku quudataa ma ari ay weynaysaa marka walaalayaal gooni maa cunayna dhood videogaaleshergara meeshaana fiiriya wax soo soc bismillaahi raxmaan raxiim war anagu taataabsanina war maana ka joog xasan gurguurtow waraadeer hana gelin balaayo taasaa la tagay ingiriis ti ingiriiskan ku noqonaynaa ethiopiana somalilandna ashanaafi adaragow iyo ingiliis yaaltatabaqow wasaasomaaliya የሚለው ቃል ከሁለት የአረበኛ ቃላት የተመሰረተ ሲሆን ሰው ማለት ሂድ ማለት ነው ማል ማለት ደግሞ ወተት ማለት ነው ሶማሊያ ሁለተኛ ስም ያላት ሲሆን ዘላንድ ኦፍ ሞን በመባልም ትታወቃለችም ይህ ስም ሊሰጣት የቻለው አረቦቹ የዝሆን ጥርስ ወርቅና ሌሎች ማዕድናትን ሲፈልጉ በብዛት ስላገኙባት እንደሆነ የታሪክ መዛግብት አስረዳለሁ። ሀገር ከኢትዮጵያ ጋር ምስራቅ አፍሪካ አደገኛ ውጥረት ውስጥ ገብታለችም ግብፅ አይዞሽ እያለቻት ወደ እሳት ባህር ልትጥላት እየገፋቻት ነው መላው የአረቡ ዓለም ግብፅ ለሶማሊያ መጥፊያ እንደሆነችም አምኗል አሁን ነገሮች ተካረው ሄደው ለሶማሊያ ሞት ለራስ ገዟ ሶማሌላንድ ደግሞ ታላቅ የምስራች ይዘው መጥተዋል ሶማሌላንድ በታላቅ ደስታ ውስጥ ናት የቻ ሀገር aan arabo dhaw waxay aaminsan yihiin Soomaali waxa la yiraahdaa baabeed inuu hadda bilaabanayo waxaan aanu idin laan weeyeen Soomaaliland naguushi ugu weynayd ay gacanta ku dhigtay waa arabaha waxa la bilaabay እዚህ በደስታ ያሳበዳት ነገር ምንድነው ለምስራቅ አፍሪካ ቀንድ አዲስ የመጣውስ ጉዳይ ምን ይሆን የኢትዮጵያና የሶማሊያ ፍጥጫ በቀጠናው ላይ አዳዲስ ኃይሎችን አካቶ በውጥረቱ እንደቀጠለ ነው የውረድ ኖረድ ፉከራው ከሶማሊያ በኩል ከፍ ብሎ እየተሰማ ነው ሁሉም በሶማሊያ ጀርባ ተንጠላጥለው ከገቡ በኋላ ኢትዮጵያ ፈጽሞ የባህር በር እንዳታገኝ ለማድረግ እየሰሩ ነው ግብጽ መሆነች ቱርክ ኢትዮጵያ ከሶማሊያ ወጥታ ወደ ቀይ ባህር የሰደደችው ግሯንም መልሳ ተሰብስባ እንድትቀመጥና እነርሱ ሶማሊያ ላይ ከተመው በሚሰጧት የቤት ስራ ስትጨነቅ እንድትኖር ነው የሚፈልጉትም ኢትዮጵያ ደግሞ የባህር በር ካላገኘው በፍጹም ከመንገዴ ወደ ኋላ ለለም ብላለች እዚህ ማከል ሶማሊያ የዋይትሪ ማርናቫ ትብናን ነው ለልከሪ እዚህ ከመዩ ጋር የማረክቴ ማረክቴ ሶማሊያ ነው የኢትዮጵያ ወክስት isku dayo marna dib loo eelay go'aan buuxa iyo Ethiopia ka gaad. Dabadeed ya ጦርነትና የወድመት ታሪክ ለማስተናገድ ሽርጉድ ያለች ነው ሶማሊያ ባዘጋጀችው ድግስ ለታደሙ በርካታ ሀገራት ተሰልፈዋል ኢትዮጵያ ውስጥ ግጭት ቢፈጠር ምክንያት አለ ብዙ ባህል ብዙ ሃይማኖት ብዙ ልዩነት ስላለ ልዩነቶች ደግሞ ግጭት ለመፍጠር ምክንያት ሊሆኑ ይችላሉ ሶማሊያውያን በየትም ሀገር ሌለም አንድ አይነት ህዝቦች ሆነው ነገር ግን ሲዋጉ የኖሩ ዜጎች ናቸው 100% የእስልምና እምነት ተከታዮች ናቸው በቅኝ ገዢዎች ተከፋፍለው ከመገዛታቸው ወጪ አንድ አይነት ቋንቋም ይናገራሉ ግን ሰላም አግኝተው ያውቁም አሁን ጭራሹን ያለም መሳለቂያ ሆኗል ለአራትም ተበታትኗል የወተትና የጨረቃ ምድር ሶማሊያ ይሃመት የመጨረሻው ነው ተብሏል አሁን የምናውቃት ሶማሊያ የምትባለው ሀገር በቀጣይ ጥቂት ወራት ውስጥ ከምስራቅ አፍሪካ ተፋቅና አራት ሳዳ አልካም ጋሪኒ ነገ ዳፋልካ ታልካም ጋሪኒ and waa ween ka dhan maareeyta ingiriisku wuxuu cadeeyay wadanka labaad inuu noqon doono maareeyta aqoonsiga Ethiopia ku xigi doona ingiriiska inuu noqdo waa cadeeyay warka intaas ay sidii halka intaas ka muhiimna ala salaam alaykum
عليكم السلام. حقيقة سؤال زي ما الراديو ما تكون ليس هاي Yeah, thank you. Never. ilaayna waan arkaya umaduna waan arkaysa waana guuleysanayna ah waana guuleysanayna maaragtay ninka xaq ku taagan ninka xaq ku taagan cid maaragtay iska xilin kara Soomaali waa xaq baad ku taagantaa ha ha kolka anagu uma joojineyno ki qeyliya ki ooya uma joojineyno ki ooya hadaanu yar maaragtay wax kale garan weyno naabkin baan siinay naabki kinta siina leenahay war naabkin kan lilmada iska gama sahay taasina waan xariisad iska وان حريص ها وركمان ها نبقى زين انا عايز كم صحبان لنا بس للمدى ادي يا دومه تتا احمد ادي يا ملك ملاك ملائكه ادي يا دومه ادي يا دومه ملائكه السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته اقويان ملائكه كصحه وين السلام يا دمتي والله قاعد اه صلاه السلام والله قاعد يا سدو خلاص وانا كقول كيرا فلقيني هذه هذا ما تم مستجدات اما وحسو كرداي او سدا وبون سوا حجر شركي لو قبطي كينا يا حسن سدا واحد كايس سدا يا حسن شخصنا هاي ابي احمد ما كسر عليك منو كهيا يا منو بسك الباب كستو قرا او اسمي اسمان مرجله مفتاح وهاي ابي باي أبي والله يا أبي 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 ayaan sidii nambar iyo tan iyo kale wajigu waa haye gabadhaasi ha dhameysato u yara kaadiye inta gabadhaasi qoyan malaayika inta dhameysanayso malaayika
China oo saarayo Ethiopia madama China Ethiopia oo saarayo Abiy Ahmed Xarkiisa bir hor isku xidhay haday tahay Arab iyo haday tahay China iyo haday tahay Europe iyo haday tahay Mareykan iyo even haday tahay wadamada iskaashiga fog haysta sida Ruushka China iyo Korea Abiy Ahmed uu leeyahay heshiis iyo roonika diblomaasiya goolka si fiican buu yaray halka diblomaasiyada aadiya Soomaaliland maanta de saaxiibka ama isbahaysiga waxa la sameeyay dawladda sida u ciyaartay aadiya isku dhigna cadaw kama u dhigan xisbi NATO ana cadaw kama u dhigan xisbi kalena kama u dhigan cadaw labadaba dhaxba ugu ciyaaray aadiya Hassan Sheikhna lama challenge garay karo Ethiopia xaqiiqatan uu ku dabadaalaya dawladda Ethiopia waa dawladda ugu xoog weyn leh sida ay la aaminsan yahay maantana waxa la falanqeeyay biyuhii uu sideed bisho ka xidhay maanta uu sii daayay today waa la sii yara daayay oo dawladda ogtahay oo kale wararka waad haysaa shalay baan kaada leh biya laga xidhay haa biya wala ka wala sii daayay maanta la sii daayay kama haysteen haa hello fry hello sitay hay wani ba sadax ka dhisay naabila youtube hadda basri adibtaad ku fadhin weyd sadax kale sadax hor ugu dhalay sidii bisla ku noqrayaan ila sudan boo sadin nahda gaaraya masar baa qura la rabaa ban isleeyna akhra loo diro marka uu soo noqono sudan tuna si fiican waxa u doodeysa oo ay garab xoog u siisay waa Ethiopia General Burhan ha General Burhan wuxuu la joogay Beijing buu la joogay Abiy Ahmed haa shukri sana waxaan ha waxaan soo noqonay Soomaaliya thank you Nasra thank you kusa adiyad Soomaaliya soo yeero noqonaya Soomaaliya jasiiradii hore looga qaatay ama horade loo qaatay suqadra waxa jira meelo badan oo ay Imaaraadku ku soo durkayaan Hassan Sheikh ciyaar ka weyn buu ciyaarayaa saraaxatan meel uu ka qabtana garamaayo sax dulkiisi qayb kamida waxa qaadanaya Cumaanti badigii hore haysatay qarnigii 16aad ayuu soo miyey la saraysa oo sheegaysa Soomaaliya waxay noqotay abaabkii furnaa ee Soomaaliland ilaalinaysay ee laakiin fahm waayeen markaa waxay sheegayna farqeeriya dadkooda ugu wax garadka badan leh maxaa anaga ka sheekeynay qarnigii 16aad ee leenay Zanzibar bay ahaayeen taariikhda ay badan bay la dagaalamayeen laakiin Carabtina way ku soo toostay ama waxay noqon doontaa Zanzibar ama Ethiopia xaq waxay u leedahay inay ku soo durugto Kenya oo iyaduna sheeganaysay meeshan Kenyada halkan ay ka xigta ay sheeganaysay marka Soomaaliya maadaama aqoonsi haysan qarnigii adu 1910 ilaa 1916 ee United Nations ka gacanta ugu jirtay sida Eritrea kale markii dambana Soomaaliland iyada aqoonsigeeda la tagtay haday maanta ku doodo Soomaaliland aqoonsigeeda waa meesha la kala qaybsanay sida u badan tahay Soomaaliya wala kala qaybsanaya marka anigu horta waxaan ogaahay information-ka thank you Nasra thank you ay dadka kala chance ka siiyo nasra waxa uu soo qabay ayaa ku soconay intii meesh ku jirta mise wararkaasi siitaa aan warka igu farxad badan warkan Muuse Biixi weeyaan aniga warka igu farxad badan maanta Muuse Biixi qalbigii wuxuu galay Ethiopian ku galay hadalkii wuxuu noqday hadal aad iyo aad nabada iyo burcoon nabada aad iyo aad warkan asalad iyo balaayo baba saacadan waa wul warba biyo kaare miyad macashere qabinta iska soo ururiyeen ee xirxireen ergidixsada ku sheegayaan ha resumaal lamba yar kiste ku sheegay inda meesha sawre wax soo wax soo maxay sheekada baralay weey wax sheekada baralay weey waxa sayay sheekada iyaga arkay kisa aftun dad aftun wax sheekada la igu diray inta soo ku dhamaayay aad iyo aad kolka taas anigu dhag buumaan dhigin waa aad dhigay diba ka horto waxa ka dhigaysta waa afka doctor oo niman si waxa ka yimaadan burcay dhuga suugina dad kale deganaaba ayay la qabanayaa dad waxa ka soo baxay dhamaan shaniyo ha wixii saq loo arkaba maaragtay ama reeqo ka yimid ama goormii uu ka yimid waa la qabanayaa oo xadsa lagu tuuraya kulka wax weeyaan waa iska caad waa caad weyn waxaasi ha meesha wax weeyaan in qof kulku guul dareysto de maaragtay wuxuu karo u sameynaya moogta waraabo hadii la dhaawaco isaga isqariin moogta waraabo hadii waxaa uu dhaqul ka soo dhacay man dhaqulkiisa soo cunaya moogta ha waraabo dhaawacmo uniga dhigday ka dhigday dhimankan taan baan aanu oranaya
taanu dhigo ma dhigo waxay ku sheekeynayaan argisada noqotay argisayaga Soomaaliland argisada leedahay argisada qarxilayd burcan qarxilayd goorma qarxilayd manaaragdi argisada Soomaaliland ka tirsan manaarag argisada Muqdisho taala halkaas ayaa lagu ogyahay hadda kismaayo lagu dadkii marka waxa weeye waa nimankii afka duubada ay ahaayeen hargeysa meesha ma kismaaya mise Muqdisho weey ma kismaaya hadba ma leeyahay haa waxyeelana waxa san arkaya ku kaanagu waxaas ma aragtay aan horta kolay Soomaaliland walaa khatar ku jira dadkii deegaanka dadka reer Soomaaliland maxay ka doonaan horta meesha aan waan ka yaabo bulgaadiyo maxay ka doonaan ba wadan ba haystaan horumar leh oo ma aragtay la shaqeysanayo bax loo doonayo halkaan uma garanayo baad dareysaa aan warintaas aan maaragtay kulli aan